bismillaahi iraxmaani raxiim asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wa barakaatu daawadayaal kusoo dhowaada idaacadda a m c xarunta warbaahinta ee anur daawadayaal sida aada uga barateen idaacadda a m c waxaa idiinsoo gudbisaa barnaamij kala duwan barnaamijtaas oo ku soo wareego amba ku saabsan shan qodob shantaas qodob oo kale ah dadka dalka diinta caafimaadka dhaqaalaha iyo tacliinta si aanu wax uga ogaano shantaas qodob waxaa caawa inoo marti ah ilona fadhiyo barnaamijka si aannu wax uga ogaano shantaas qodob caawo waxaa ila joogo cabdinuur aadan xayir cabdinuur waa soo saaraha iyo agaasimaha idaacada a m c anur media sr waxaa kale oo asagana aada u mahadsan maxamed cabdirasaaq baarsheed oo noo saabsnoonoo noo xil saaran ama caawa noogu qaabilsan qaybta camirada daawadayaal sidii aan idiin sheegayba shanta qodob oo anuor media center ay aada u awooda saarayso ama aada ay u wajahayso si ay dadka ula wadaagto ama ay barnaamijtaas mar walba usoo saarto waa shanta qodob oo aan idin sheegay balse cabdinuur barnaamijkaah kusoo dhawaado hana inuu fahfaasho shantaas qodob si aanu uga wada faaideysanno cabdi nuur kusoo dhawo barnaamijka kusoddmhadsantahaybismilah amanraiim alamdulilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi wa bacad aada baa umahadsantahay maxamuud sidaa sheegtay idaacadda am c waxay leedahay shan tiir ay ku taagan tahay shantaa tiir oo ah tiirarka ay dadka usoo tabin doonto ama ay ka wacigelin doonto wax walba oo la bilaabo shirkad ha ahaato ama organisation ha ahaadaan waxay leeyihiin qorshe iyo nidaam waxay leeyihiin qorshe iyo nidaam ay ku socdaan shanta tir waa shan tier oo aan ka tixraacnay ama oga tusaalo qaadanay shanta tir oo islaamka intaan u gudagelin santaatir waxaan jeclaan laha hordhacyar inaan sameeyo o ku saabsan idaacadda a m c iyo idaacadaha kale ee ka jira dunida idaacadaha saa ogtihiin isku mid ma waa kala duwan yihiin qorshayaasha iyo mabaadida ay kale wataana waa kala duwan tahay idaacadda a m c waxay si gooni xoog u saari doontaa shan qodob oo kale ah qodobka ku saabsan faith family finance health and education waa shan qodob hadaan afka luqqalaad aan ku sheegno haddii kalena waxaan kugu soo koobayaa saddex ra iyo laba ca oo soomaali ahaan ah saddexda ra waxa weyaan orta rumeyn qofka inuu rumeeyo naftiisa iyo rabigiisa qodobka labaadna waa reerka qodobka saddexaadna waa risqiga qodobka afaraadna waa caafimaadka qodobka shannaadna waa tacliinta shantaa qodob haddaad fiirisid waa shan qodob oo noloshoo dhanba soo aruurineysa midda adduun iyo mid aakhiro labadaba haddaan qodobka koowaad aan ku horumarno waxaa ognahay qof kasta inta markuu imaanayey amar lagala tashta kumu imaan rabbi baa keenay subxana wa tacaala maalinta uu tegaayana wuxuu ku tegayaa amar iyo talo alle marka waxaa fiican qofka muslimka inuu is yiraahdo war meesha aa ka tegeysidna maxaa kaaga horreeya meehaa ka teges maaauga tegs meeausocotimaakga horemaraawaaman int aduunka uu joogo inuu naftiisa rumeeyo uu ogaado qof wax walba qabsan kara oaduna aakhir uaqesankar innqdo naftiisanauu rabiga ku xiro rabi marka laga soo haro oo xuquuqdiisa uusiiyo o towiid o caqiidoda rabi leyaha aqa uu siiyo waxaa ku xiga xaqa rabi waa xaqa waaridkaaarida

waalidkiis iyo walaaladiis iyo dadka muslimiinta caamatan dhammaanba qodobkaas oo ah qodobka labaad waxaa noogu xiga qodobka saddexaad insha lla oo aan dib ka geli doono insha autaaa aadaymahadsantahay cabdinur faith iyo family baad qodobkaas kusoo koobtay balse fta saddexaad hadii aan su-aal kaa weydiiyo sida aad tiri waa finance isaga maxaad la wadaagi kartaa dadkaafaafaahin kartawaa dhaqaalaha waxaan ognahay diinta islaamka waxay la timaaday nidaam iyo ma aragtay dastuur qofka muslimkaa naftiisa kor u qaadaya ambiyada ilaahaybaa tusaalaha naloo dhigay ugu horeeya waxay cuni jireen gacantoodawaxaykumaamuhaa siduu rasuulka salawasalaamu aleh noo sheegayba wuxuu yidhi nabiy laahi dawuud wuxuu ah kaana yakulu camala yadihi gacantiisa ayuu waa gaantiskushaqet au cuni jiray sidoo kalena rasuulka salawaatuullahi wasalaamu caleyhi وحنا ودي قف كأمر يعني اه المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وعلى ولا تعجز وإن فاتك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا لكان كذا وكذا قل قدر الله ما شاء فعل بركة قف مؤمن قوي قوي الإيمان ونغضه أو وح قب سنكرة أو نفتي صرو أو شقي سنكرة وعينه نقض مركم أنا تمشي كتير توحة ويان إسلام كنا دام بولي من وح والبقعة الشقي سطه يا مش عاد كاسبتي يا مش أكو بحصي سيد رسولك صلى الله عليه وسلم على نوشيجي وويري آه لا تزال قدم عبد يوم القيامة عند الله حتى يسأل عن أربع قفك آه قفك كما هرتجي إلهي ما أنت يوم القيامة هرتجي هاي ilaa afar arimood wax laga weydiiyo afartaa waxaa kamid ahaa min maalihi min yna ktasabahu wa fima anfaqa marka waxa lagu weydiin doono xisaabteeda marka hore alaalha ku noqdaan marka dambna meesha kaaga baayaaninaaogaat waarka lama u kala qaadi karna agga dhaqaalaha dhaqaalaha culuumta dhaqaalaha dee organizatio waaweyn ttutns baa leh waa cilmi aa hadhow a dadkeeda ukeeni ono ka hadli doono laakiin laba au kala qaybin karnaa midna waa mid personal ah midna waa mid business ah midda personalka ah qofka wixii soo gala waa inuu xisaabiyaa mar walba oo maalan lacagta kusoo gasho ama boqol ha ahaato m kun ha ahaato waa inay ku qeybsan tahay meesa a ku bixi doonto iyo sida bixi doonto taas waxay ku keenesa adna inaa xarowdid aadna runtii aadna adna qofna adoon u noqon oo qof naftiisa waa hast ku tashta ayaad noqoneysa marka waxaa ku soo gala sagaal meel bay aadi karaan sagaalkaa meel a aadi karaan saddex waxaan kuusoo koobayaa sadex s oo tree s midda koobaad waa sheltarka guriga aada degantahay wixii kusoo gala qeyb uu ku yeelanayaa ama aad kireysatid oo kiraha ku bixisid ama guri aad leedah ha noqde laakiin mar walba dayactirkiisa iyo gaaskiisa iyo korantadiisa iyo telefoonnadiisaa sheltarka guriga aad degan tahay waa ku baxa

midda saddexaadna waa seving waxa kugu dhici doona ma garanaysid berri waxaa fiican qofka muslimka mar walbaba inta uu ku noolaan lahaa ilaa lix bilood ilaa sanad waxa uu hasto in wa ka dhigto oo maanta hadday qorshe aadan hore u qorshaysaa kugu imaadaan ama duruuf hore kugu imaato taas keeni karta inkamkii kusoo gela ama dhaqaalihii kusoogela inuuna kusoo gelin waainaa haysan kartaa dhowrka bilood intaa ka kabanayso inaaddd wa aad sii dhigataa kaydoo sein sadexdaas waa sadexda s aan kugu soo koobay waxaa jirta iyadana sadex kale oo aa kusoo koobay fid f i d ama a f i d taas waa ya waa qodobka ah cuntadada dk arasksoogala waa inaa cuntada qeyb dhigataa mida labaadna waa mid dadka badankood sameyn waa inesmentga ad wa kusoo galaan waa inaad wa aad meel aad haysataahadhow meel aadgashan karta ama ganacsi kale ku darso ama adiga waxyaalo kale ku tabaco

gaariga waa ogtaha mar walba reper buu ubaahan yahay gas buu ubaahan yahay insrance bu ubaahan yaha caymiska waa inaad iyadana transportatinkaada ama shaqo ku aad ama isuol kuad ama reeraha ma adeego waa inaa isagana transportationkaadas a dhigta mara ida labaada waaaaa waa dolanimo qarnio ka jiwaaa qof waaa laga qaada canshuur taxi-ga taxiga bada ilaao oi ercent aya isku celcelin ay jartaan iyadana lacagta kusoo gasa bdoaauuida sadaad aaaaqeybta tda waxawaa trinig inuu qofka muslimka naftiisa infestgareeyo oo bugaag soo gadaya cajilad soo gadaya maaragta meel xirfad kaga bara noqoto waa inuu naftiisa wagela siduu horumar u gaaro oo naftiisa qiimah a le kor gu kacdo waan sag laftigiiwagelaaaku koobi kara personal oo qofka maalka soo gala inuu mar walba qorsheeyo itaa d ogyahay qofka masuuliyada saara waa keens mar walba waasoogala aybi a life, say... else, like that, or sheega hadi nt soal li m tagaa obanti bool adabiin ainaa ogaatnku dhaata inbis kale nkasoogelndiku barau ka b qodobka personal

oo qof kastoo business man ama women ah oo ganasadma ganacsate ah ay u baahan tahay mar walbo inay ku fekerto iyadana saa sheegna waa qodobo hadho taxanayaal noqon doona oo dad khubara ah oo arintan yaqaan aad uga hadli doonaan afka qalaad hadaan kugu soo koobo waxaa u baahan tahay waa afar p oo p sben ah iyo haduu all ku roo yahay sadde c iyo haduu all ku rooyahay saddex t

waa isku dayaayaa iyo heblbaa busine noocaas furtaan furanaya looma gala businesska waa wax aad jeceshahay oo aad aqoonteeda leedahay ooaad khibradeeda leedahay o aad xirfadeeda leedahay aadna kasoo baaraan degtay oo aad ku qanacsan tahay oo go-aan ka ah caziimo marka aada commitmentga la imaatid qodobka labaad oo siida kale ku imaas communication waa inaad leedahay xirfada aad dadka kula macaamili kartid oo wada xiriirka ah communicationk waa muhiim waalafdhabt usnessa qodobka sadexaad waa conflictsoli meel bn ada s ima mar walb lagama waayo conflict khilaaf iyo marata isfahma iyo iskahorimaad lagama waayo qofka businesska galaya waa inuu leeyahay xirfad iyo xeelad uu marwalba ku qiimeynaya waxyaalaha dhacay una ku xalin karo marka waa conflictsoiwail kale loo bahaya markaan todobada qodob hadda aan soo sheegnay ay meel ku wada yaallaan ayaa saddexda qodob oo kale u imaaneysaa oo ah task iyo team iyo time businesskii locationkiaa heshay dadkiia heshay brodhacaa heshay waxa waay goaankii wuu kaa go'an yahay haddui alla kuu yahay nin xirfaddii wada xiriirka io waaas maaratay waa ku yaalla waa inaa markaas h taskigaas shaqada waa inaa cayintaa

E, sellka teamka ku joogaama e, ccountingyaa ku jooga customer service-kyaa ku jooga waxaasoo dhanna waa business principl o qof kastoo business lamuhran yah in ogaado kawar una kawarayo nfoojitaa marka ku eexantahay tiamkayaa markaa saaresa markaa shaqo walba iyo qofka qalifi qofka aad mar walba shaqada aad siinaysid waa inaa sade armood ka fiirisa nolekiisaa fiirinesa experiencegiisaa fiirineysaa skillskiisaa fiirinaysaa qofkaan aqoon muxuu leeyahay xirfad muxuu leeyahay khibradna muxuu leeyahay qof mar walba xaalada la jooga xeeladeeda iyo xirfadeeda iyo xikmadeeda la imaan kara ma yahay qof saan hore usoo sheegna problem solvern ma yahay tiimkaas qofka waxa aada ku dooranaysad waa ina kuu xadidan yihiin

runtiina diintana meel weyn bay ka dhigtay ilaha subana wata in badanku dhaartay wcari in nsan li khus maqes wshamsi wuaaha wlfajri wleyli ida yaksha islaamka waxyaalaha una barey ka mid tahay waana qiimihiisu leeyahay marka naga laak waxaa moodaa inaynan ka faaiidaysan oo qofk waxaa laga yaabaa inuu sideed saaca ama toban saaca ama lmo labaatan saac ku dhawaad inuu meeshii ganacsigii u joogay ama <SPA> iskuulkii uu joogay hadana lagayaa waxsoo saarka inuu yaryahay oo ku dhaafto howshii u taala hadal ku dhaafo marka qofka waxyaalaha looga baahan yahay waab imemanmeiyadna waab iel dhan oo intaas <census> buug laga qoray oomaarta muhimadeedale oo u baahanba rt qof kasta oo arimihiia personalka ha hadbunes aahaa dhgakaore

marka waa arin uba runtii anaga maarata dadka bakoo wt dila jec mar micommunicatonka waa skiilka ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka oo businesska leh amaba familigaa looga baahan yahay waana xirfad iyadana muhiimadeedale saan sheegnena qodobadaan qodobo qodob kale waa ka weya waana ka muhiimsan yahay wuxuna u baahan yahay dad culama oo khubaraah oo aan keeni doono hadhowna oga hadli doono insha allahu tacala dadka aan gaastiga noogu imaan doonomeesa ka hadli doonoqab kamid waxa weyaan wadahadalku wax badan buu aliyaa wax walba oo la qabanayo wax walba oo la samaynayo meel walba oo loo socdo waaaia aedhibataatawaa in dadka ay quseo ibkdhan dhibkaadhan wa n lagala hadla dheef walba oo imaata dadkaay dheefta dhan saameynas nlo sheega dadkii markii aa saas opn ogu tahay oo wax walba aad bannaanka usoo dhigeysid dadk mark ddheejirtaa ms wa kula ciidayaan oo maaragta waa dad kula gurmanaya oo kula farxaya mark ay dhib jirtasiodhbt kula alinayaan oo oog bay ku keenaan oo oola kkeenoo imad ba kkeena oo meeshi arabta kugeynaaan marka iyadana aritaas waa arin muhiimadeeda leh ee ommunicatn-kana businesska lafdhabar yaha aad ayaa umahadsan tahay dhegestiyaal ol sida uu cabdi nuur ka shanqariyey dad xirfad leh oo qodobadaas oo dhan ku takhahusay ayaanu ku martiqaadi doonaa barnaamijkan inta uu socdo hadduu ilaah yadhaah markaas ayaadna ka bogan doontaan balse aan u gudbo qodobka afraad oo ahaa caafimaadka ama health qodobkaas cabdi nuur asagana noo faafahay qodobka caafimaadka runtii caafimaadka waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda intii aan soo sheegnayba qofka caafimaad hadduun haysan riyooyin badan iyo waxyaal badan u qabsan lahaabay ka hor istaagi kartaa saas ogeed wax mooddaa rasuulkeena sala allahu aleh wasalam inuu nagu baraarujiyey caafimaadka muhimadda uu leyahay wuxuu yidhi nicmataani maqbuunun fiihimaa kahiiru min annaas asixatu walfaraaq laba arimood laba nimco oo waaweyn in badan oo biniaadamka kamida waa ku khasaareen labadaa nimco w waa maxay waa nicmada caafimaadka iyo nimcada fursada oo firaada qofka haysto i watig k hade mida caafimaadka ahna waa runtii qofka inuu ka faaideso caafimaadkiisa oo wax walba o caafimaadkiis keeni kara ka dhekadhet sa ayuu u dardaarmay wuxuu ku yidi yaa abaadar wuxuu yihi iktanim khamsan qabla khamsin han ka faaideyso intaysan kugu imaan an waaa kamid ahayd shabaabaka qabla haramig inta aaddallinyarta tahay oo firfircoon tahay oo caafimaadka leedahay lah markaa qowdid cuntada cudur a ku noqoneysa wax caafimaadka iyo dhegihii iyo indhihii iyo xoogii murqihii wabadan kala daaday sidahaay وانت هذا دوغ نقل ودل يرتهي كفا ايدي سو فرصد دل يرنمو وحوق انتهي وعاف ماد اقبت ارديس كفا ايدي سو اه وحا اه اه صحتك قبل سقمك ها قبل سقمك يدن كفا ايدي سو عاف ماد قبل سقم سقمك اما قبل سقمك نوع ليه كرتا مركا انت هذا حانوس كهر عاف ماد كاذا كفا وحكم إذا هشان تاس معاني فراغك قبل شغلك سيدوك لأ آ آ آ آ معاني غناءك قبل فقرك هي حياتك قبل موتك وعشان قضاء مهمة هذا ورسولك صلى الله عليه وسلم قدر دارمي ما كشان تدافع المهن ورشي نوع قفك إنتو دلن يريه إنو كفا إيدي السؤال عافيمات كيسة وحول بكو إيمان كران نرشا نوحك رانتي أمجر عافيمات كان أي لحظة

ذكى هناك سامع أو دتبعنا كوب أيهين قات كي سيجار وكله كم يذا مرك الله شيء دين حرام ايه كان عاي القرآن دين اه حن حن علي. آية القرآن وكله هذا سيجار كي قات كوا حرام لكن واحد أقنا الدين تانا رسولك صلى الله عليه وسلم استفوي كل سيو حكم يهذ ااا أو ويحرم عليهم الخبائث خبائث عليه مركه وخبث وين خبث xitaa kuwa soo saara hadda sigaarka shirkadaha waaa lagu qasbay inay degniino aku qoraan adhahaa kanser baa laga aadi kara marka da kanser ku keeni karo waa wa caafimaadkaada dhaawici kara in sk so, uh, um dai so, uh, a mudantaawayaa badano caafimaadka dhaawac jira ku imaankara ansigaar kliya ahan maarata wayaala wa an kami xaaraanta a oo la sameeyo oo badan oo maino kale kamid tahay wa caafimaadkaada dhaawaci kara aaye

wax alaale wixii macnihii ay a ka dhib ooga imaan kartan uu ka tago cudur oo dhanna wa la ad alooshuu ka imaadaa cudur oo dhan calooshuu ka imaada waxa cunasid waay qofka marka waxaa la rabaa hysically maxaan ku irahada spiritually mentally fid inu yahay intaba uu ku dadaalo uxoogana saaro intaas m taintaasaua gudbi doona waaan jeca waaa noo imaan doo dhor mar o nagala ayb aatay docr maxamed iyo mart dhaatir kal somalia oogta onagala ayb adan doont oo maalinba intaa aada maala qeyb caafimaad kamida aan ka hadli doono maala maalinba haska aato maarata iabet halaga hadlo sonkorto kale ama clastrolka alio kale halaga hadlo canserka halaga hado stro halaga hadlo arimo badano haas dumarkaji caafimaad halaga hadlo arimo caafima caruurta haasabai halaga hadlo dadka waayeela waaweyn aameeg marka iyadana dadka wayaalaaas idaacada intaan keegu soo tabin doona hadhow aduu ilaidm si fican looga aqabdiri doona haduu ilaidm haa tacaala daawadayaal arintaasna waa bishaare wanaagsan waayo waxaan xasuustaa cabdinuur oo ku celceliyo waxaaanu doonaynaa in aanu samayno idaacad kdwan idaacadaha kale ee soomaalidu ay dhegeysato arintaas ayaa ka gonaan jirtay waxaa muuqatana bashaarooyinkaas iyo ahbaartaas aadka u qurux badan uunoo sheegayo iyo waliba qodobada uu soo diyaarsaday iyo sidai uu isugu aaadiyey ay barnaamijka ku socon doonaanba in ay tahay arrin laga aada loogu bogi doono lagana faaideysan doono intoo kale waxaanu maraynaa dhegeystayaal qodobkii shanaad oo aad mooddo inuu yahay qodobka ugu dambeeyo oo qodob aada u muhiim ah sida kuwii ka horeba ay muhiim u ahaayeen qodobkaas oo ah education ama tacliinta ama cilmiga hadba saa u dhigto cabdi nuur qodobkaas shanaad kusoo dhawow qodobkaa qodob runtii wuu ugu hooseeyaa inta hadda aan soo tirnay laakiin waa midka hooyada u ah oo asalka u ah oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan marka tacliinta waxay leedahay schills ama waxaan dhigi karnaa m toolis runtii oo looga faaideysan karo tuoliskaas midka ugu horeeyay masalan qur-aankeena ayaadkii ugu soo degay ayaaba cilmiga ka hadlay dhiirana geliyey oo ilaahi subana wataala aayaadkii ugusoo horeeyey suuraddi usohoreysay ku xusay waxa weya cilmiga wuxuu yihi iqra ismi rabbik waa akrinta marka waxaa la yihaahdaa macnihii tuoliska tacliinta waxa weeyaan akrin iyo qoris iyo dhegeysi iyo hadal waa m ritin iyo reading pakin iyo listeng qofka haduu wax akhrin karo waxnana qori karo waxa weaan waa qof oroogaya dhegaysiga u kuficaa qofk int wa dhegaysto ma ma anl garen kara oomama kasoo saari kara ooma ahmi kara mana ka hadli kara dhegaiga i hadaa muhim

u dhegeysigiisa aada u dadaal u hormariya oo hadalkiisa w in marwalba ka hadl a al wa barato waa fica inaa ka hadashid sida qalbig degto sbmn deg o makadad cilmiga bainalayrao ay deg ta acilmu yaziid biinfaq wayanqus bicadainfaq cilmiga marka aad biisid oo aad ka hadasid o dadka bartid si fiican akudewakitaab kug adkaada ama maadadii kuu adkaataba qof bar wa kuu fudaanesaa iyad kuu fudaanesa marka tacliinta diinteennana aada bay noogu dhiiragelisay ummaddana adduunka waxaa lagu kala hormaray waa waxbarashada waxaa lagu kala tegay waa waxbarashada marka waxaan rabnaa inaan macalimiin mani brofesora aan keeno iyo macalimiinta caadia fahmaya cilmiga bulshada oo fahmaya macnihii ilmaha sida u kobcaan u horumaraan dadka waaweyn sida wax loo baro dadka dhexe sida loo baro dhalinyarada sida loo baro dadka yar sida wax loo baro waxyaalaha ka imaan kara an calleneskaa omacalinka ka hor imaan kara waxyaalahaas dhan runtii ayaan ka hadli doonaa iyadoo buuxdo oo dhamaystiran mid walbana saa sheega qodobadaas a noon doonaan qodobo hada maala qodobkan education oo kale mar dhow hadda bisha may iyo jun waxaa iskuulaadkaa soo xirmaaya

dadkaas barnaamijka garanaya ee xula sida aad magacoday hadat caafimaadk markaa ka hadla waaad magacoda dar maamed oo lagu martiqaadi doono goobtan dadkana sheegi doono abaar badanousaabaiaadwabaraada marki laga hadlo ale yaa kugusoo dhacayo dadka aad martiaad doongobolke hada mnnooog macalimiin runtii aada u qiimlahajoogtay iskuulaad asaaay jaamacado soomaliya wa kasoo dhigi jira hadana ka dhiga waa

برنامج كي عوي عوي هردة هاي عندها سنو آدي يوم هاتسيني عبد النور آه أجاسمه هي صوصارها إذا عدا برنامج كنا نودد هين ده هنا إم أو كم إذا سيدك كلي وح آدي يوم هاتسيني نينك كاميرا ده نو وذي محمد عبد الرزاق برشت آدي يوم هاتسيني كدي منه دا وضياشة شرفت له برنامج كه يبقى لي قبل هام بآدي يوم هاتسيني